inaan iskuulka dhameeyo inaan danaheyga qabsado inaan marka hore qof meel ka soo baxay noqdo markaas fasuur iyo ilmo iyo waxaas u diyaar garoobi karaa ma fahamta ma dhihi karo waqtigaa iyo waqtigaa laakiin hadduu ilaahay qoray way dhacaysaa 28 ama 29 ma aaminsan tahay adigu markaad diyaar noqotid inaad helaysid nin isaguna markaad diyaara dyutink inuu jiro nin stand by ku jira oo dhahaya oo way soo dhamaysay hadda jaamacaddii shes 29 independent lady waaye hadda haddaan aroose dyutink the world works like that laakiin ani hadda singal ahay ilmo ma haysto weliga mise guursan laakiin si kastay noqoto waxaa rabaa nin aan isagana ilmo dhalin si kastay noqoto qasab way imaanaysaa waa helaya jaamacad meeqa jiraa daadiisu meeqa jiraa da-da adi sodon iska dhee sodon iga yarma doonayo okay wax kaa yarma doonaysa so basically realityga ninka sodon jirka hata hadduu hal sana iga yar yahay dib malahaan let's say 29 years old baa jibtaa ninku aroosa waad heshay maxaad kusoo daraysaa ninkaa noloshiisa waxbaad isku darsanaysaan okay fine maxaad ku daraysaa isaga ilo marka waxa la isku darsanaya waa a baa la imaanayaa b baa la imaanayaa saacaddan madaxeedaan keenayaa aadna labadan baad keenaysaa okay cool maxaad ku daraysaa isagu isa noloshiisa maxaa la isku darsadaa buur ma la isku darsado iyo nolol hay isaga noloshiisa maxaad ku daraysaa what kind of value you bring into my life haddaan english hataa ku hadlo anaa iskeenaayate maxa anaa iskeenayso maa waxle anaa iskeenayso okay wait a minute anaa iskeenay so wax ku darsigu waa ina adigu iskeentay oo isagu marka miyuu hurdaa hurdu ku maqan yahay this is listen gabadhaan waa gabar indicated oo independent lady ah okay drizzle waa independent lady at the age of 29 meelahaas teedi bay rabtaa inuu ninku arooso iyadaana iskeenaysaa that's all she bring to the table bad yet so basically all you will bring waxa waaye isis sinta leh wax kale ma keenaysaa adigu maxaa keenaa iyo dee ilmo iyo nolol bilska ma dhiibaysaa ukani you are a working class lady nolosha way isbedeshay we are in the 21st-23rd century come on you are working isaguna uu shaqaynooya are you okay with 50-50 are you okay qasab ma aha laakiin se haddii caawimaad ay timaado of course waa iscaawinaynaa waxaa ku dhahay caawimaad meesha lagama hadlooyo 50-50 inaad guriga fadhidi ilma hadday ijoogaan haa laakiin intaanan ilma dhalin maxay fadhiisanayaan ma ogashahay inaad guriga fadhidi oo ninku keliya usoo shaqeeyo haddaan ilmo haysto haa laakiin hadaysan haysanin wadadoon shaqa tegaynaa maxaa intaadan ilmaha intaan la gaarin adugu markaad shaqa tegaysid ninka biilasha ma la dhiibaysaa qarashaadka guriga
إنكم كي وصل هذا يا المها عندنا لا أنا أورينينا أنا سوق أبنينا سكول قبحينا متهنسة إنكم مرحى المه المه بو أولا يا مرحى ملك لما هذا سؤال كنا كويدينا يا وات ما كشف بني ديرتشنا يا نوت كنا قالت سؤال كنا كويدينا يا your longest time at the Greenesi your longest boyfriend at light like what did Greenesi إنك مدة درس كاستن نقصناه لا بس أنا أبغى I'm going to go to the house. That's the funny thing.